dawada qaybtana qaybtii baad wararkii waala dhinaca Cabdullaahi Sayid caalam ku dhan asan idii sheegay maanta wararka waala dhinaca Cabdullaahi Sayid oo fariin kama qadna dawadayaal waa 14kii bishii May 2021 oo dawashana qiimaha leh cid wanaagsan dawashana qiimaha badan ilaahay ina aheynaga aqbala amaashii hagaagsaneed ina soo binay ee dhamaanteedna meel kasta joogtaan Soomaali Maxamed ilaahay subxaanahu wa ta'aala ciidan ciidada hanagu gaarsiyo inagoo intan ka fiican oo intan ka wanaagsan iyo hudankeenno intan ka wanaagsan iyo inagoo oo dhamaanteen intan isaganiyadsan xasadka cunfiga qabyaalada kala qoqobka oo hoos u dhacay ayaan rajaynayaa insha Allah ta'aala ilaahayna wixii laga rajeeyo ayaa laga fishaa ee aan ku siqo dawadashana qiimaha leh qaybtan ee dabcan in dawadayaal aan ku horaysiis magar ku bilaabay madaxweynaha hore ee dalka Iraan Maxamuud Axmed Nijaad ayaa isku diiwaan geliyay inuu doonayo inuu u qararo ama u ordo doorashada bisha June ee sanadkan soo socda. Waxaana ay arintan ay keenaysaa waa madaxweynaha Kakna ee markaas caanka ku ahaa hadallada Kakan iyo hadallada adag inuu yeeriyo. Maxamuud Axmed Nijaad ayaa gursi horeysay oo sanadkii doorashada 2012-kii dhacday laga mamnuucay inuu ordo. Madaxweynuhu wuxuu madaxweynenimo ahaa tan 2005-tii baa la doortay ilaa 2013-kii. Waa wadaaddada mabda'a adag ee dhinaca midigta u janjeera. Guddiga loo yaqaan The Guardian Council of Iran ama Iranian Guardian Council oo ah guddiga markaasii guddiga xirbeegtiga ugu sarreeya dalkaasi ayaa hadda ka hor ka dhigay disqualification siiyay ama ka dhigay inaan u tartami karin kursigaas ama u qalmin sababo la xiriiray markaasii mabaadi'diisa adkeed. Hase yeeshee mar walba waxa la aaminsanyahay inuu ayatollaha dalkaasi Iran Ayatollah Ali Hussein Khamenei uu markaasii la leeyahay cilaaqaad aad u wanaagsan. Haddaba iyadoo dawashana qiimaha leh aynu qodobadan ku soo koobi doono wararka ugu dambeeyay dalka Falastiin la haysto, horta aynu eegno ayatollaha dalkaasi Ayatollah Ali Khamenei ayaa waxa uu si weyn u saadaaliyay isla markaana u sheegay in 19 sanood ay ka hareen xilligu qabtay jiritaanka inay sii jiri doonto ayuu yiri wax la yiraahdo Israa'iil. Horta sanadkii 2015-kii ayuu wuxuu sheegay 2015-kii ayuu wuxuu sheegay in 25 sanadood ay u hareen jiritaanka Israa'iil ama ka hareen, isagoo yiri hadalka soo dhigay xilligaas ayaan idii sheegayaa. Horta 2015-kii wuxuu yiri ilaahay haddu idmo insha Allah ayuu yiri 25 sanadood ayaa ay ka haray ayuu yiri jiritaanka maamulka sahanuuniyad, waxaana intaas sii jiri doona ayuu yiri oo xoogaysan doona halganka jihaadka iyo weliba wuxuu yiri qofnimada iyo dhaqanka ayuu yiri sahanuuniyadda lagu markaasi laisugu awoodeynayo. Hadeerto wuxuu sheegay 19 sano hadaba ka hadhay oo 6 sanooda baxay buu yiri. Hadeerto isagoo saadaaliyay in 19 sanood kadib ay jiri doonto arintaas. Hadaba arinta waxaa soo xigtay taliyaha ciidanka qalabka sida ee dalkaasi Major General Cabdiraxiim Musafi waa dalkaasi Iran, wuxuuna sheegay in 25 sanadood intii hadda marka la eego ka hadhay ay tahay 19 sanadood, wuxuuna ku halqabsaday dhacdooyinka hadeerta halkaas ka dhacaya iyo in markii ugu horeysay la gelgelayo iyagaba dhankooda gantaalaha ku hoobanaya magaalada caasimadda Tel Aviv. Inkastoo inta badan gantaalaha ay ka hortagayaan difaaciyada Iron Dome, haddana qaarkood markay siibtaan ayaa waxa ay abuurayaan dhagax aad u weyn, kuwaasoo la arkayo iyadoo dadka Yahuudda ee ku dhaqan magaalada Tel Aviv ay kala cararaya. Dhanka kalena madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa khadka telefoonka kula hadlay raha dalka Israa'iil Netanyahu, wuxuuna ka wareystay wararkii ugu dambeeyay. War qoraal ah oo soo saaray Mr. Biden ayuu sheegay in uu taageersan yahay in ay xaq u leedahay Israa'iil inay istifaacdo, laakiin waxa uu sheegay in uu u baahan yahay in xabada la soo afgooyo isla markaana xaaladda la joojiyo. Wuxuu iga ballan qaaday ayuu yiri in xaaladdu aysan ka sii dareynin oo aysan sii xumaanayn. Mr. Joe Biden ayaa yamay ugu dambeeyay dhan xisbigiisa xubno badan oo ka tirsan waxay ku aananayay in uusan ka hadlaynin arrimaha meel ka dhacyada xuquuqda insaanka Israa'iil ay geysanayso iyo lacagta loo maalaya Mareykanka uu bixiyo dhibaatooyinka iyo dhibaataynta dadka da'da yar, caruuraha, haweenka iyo barakicinta dad yooga kale. Mr. Biden ayaase hadalkiisa wuxuu u ekaa mid aad u gaaban marka loo eego qoraalka uu ka soo saaray goobta, xataa hadalkiisa kuma xusnayn magaca Falastiin, balse wuxuu sheegay inuu khadka telefoonka korkii kula hadlay uu markaasi filayay in dhammaan arrimaha noocaas oo kale sida ugu dhaqsaha badan loo soo afgooyo isla markaana loo soo gaabiyo ayuu yiri, amase loo soo koobo khasaaraha loona joojiyo ayuu yiri arrimaha noocaas. Dhanka kalena wararkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya qasa iyo sidoo kale gantaalo culus oo kaga soo dhacaya Israa'iil dhinaca waqooyi iyo koonfur ee dhinaca dalka Lubnaan, sida ay haatan ay sheegayaan saraakiisha Israa'iil, waxaa kusoo daatay gantaalo ka yimid dalka Lubnaan
ayada loo maleeynaayo in gantaaladan ururka xisbullah uu haatan uu ku soo biiray wararku waxay sheegayaan in ay u muuqatay in ciidanka xisbullah ay hadirto ay amreen ama ay amar ku bixiyeen in lagu biiro dagaalka ka dhanka Israa'iil ee lagu difaacayo magaalada Quds ee barakeysan iyo waliba marinka qasa ciidamada dalka Israa'iil ayaa sheegay in 3 gantaal oo dhinaca ka yimid konfereed isla markaana dhinaca ku socday ay yiraahdeen waqooyi ay ku dhaceen goob ka mid ah duleedka badhmitriyanka magaalada Saaran ee Qayra iyagoo dhanka kale ka yimid gobolka Naqoura ee aagga xuduudda labada dhinac u dhaxaysa Israa'iil iyo Lebanon wararka dhanka waxa sheegayaan in ciidamada Israa'iil hadirto ay iyaguna bilaabeen ama ay sii xoojiyeen duqeynta dhinaca dhulka ay ku hayaan dalka Falastiin gaar ahaan dhulka lagu gadaaman yahay ee marinka qasa wararka waxa sheegayaan marka qasa la dhacay sawaariikh iyo sidoo kale taangiyada 10 xuduud kuwaas oo ka baqay inay gudaha u talaabaan ayadoo sidoo kale ay si wado Hamas dhankeeda iska caabin xoogan wararka Hamas ayaa waxa uu qaaday weeraradii ugu badan in ka badan 2500 oo markaasi madfac ayay gameen dhulka Israa'iil ayagoo dhulka la simay goobab waaweyn sidoo kale gantaaladoodu ay sahlanaadeen qaarkood inay ka farabaxsadaan nidaamka dhinaca difaaca ee Iron Dome iska kaas oo intay doomareen dadna ay dad ku dileen gudaha Israa'iil Israa'iil ayaa qirtay in 6 qof oo mid ka mid ah uu u dhashay dalka Hindiya oo ilaahay hadartay iyaga inkooda ka gariyoodeen halka in ka badan 110 qofna ay dhinaca Falastiiniinta gaar ahaan marka qasay ku gariyoodeen dawladda dalka Mareykanka xogeyada arrimaha dibadda Mr. Blinken ayaa markii ku celiyay in dawladda Mareykanka ay taageersan tahay waxa uu ku sifeeyay markaasi ka caabinta dhinaca ka imaanaysa ayuu yiri dawladda Israa'iil isagoo sheegay in Israa'iil xaq u leedahay inay istaafacdo dhanka kalena waxa uu sheegay ama ku baaqay in Hamas joojiso rasaasta ay ku ridayso iyo sidoo kale hubiyasha ay ku garaacayso gudaha dalka Israa'iil magaalada Ashkelon ayaa la sheegay iyadana sidoo kale gantaal ay ku daateen kuwaas oo sida ay wararka gaar ahaan wargeyska leedahay Al Jarmaq oo sabab wararka qaadaya dhigaya daqdaqada uu soo gelinayo uu sheegay in ay u muuqatay kuwa markaasi khasaare geystay laakiin Israa'iil ay diiday inay ka hadasho 250 gantaal ayaa hadeerto ku socda ayaa la yiri dhinacaasi oo ay maamulka Falastiin ay ku garaacayaan gaar ahaan maamulka aan dhaho Hamas kuwaas oo si xoogan ugu garaacaya dhanka kale dabashana qiimaha leh aqalka kongreeska ayaa iyaduna waxa ka dhacday dhacdo gabadha kongreeska ku jirta ee reer Falastiin asalkeedu uu yahay ama Falastiin ka soo jeeda reerkoodu Falastiin ka soo jeeda aqalka kongreeska ku jirta gabadha Rashida Talib ayaa waxa ay halkaas ka jeedisay qodobada ay caadifada hareeraysay kadib markii ay sheegtay inay la fanjacday talaabooyinka iyo hadallada ka yimid madaxweynaha Mareykanka Joe Biden xogeyaha arrimaha dibadda Mr. Blinken xogeyaha gaashaandhiga Mr. Austin iyo sidoo kale waxay ku sifaysay siyaasiyiinta labada dhinac oo iyagu gabi ahaanba isiluusiyay inay jiraan dad dhibaataysan Falastiiniyiin waxa jira ayay tiri gabi ahaanba inaysan jirin aqoonsi la aqoonsanayo weerarada qoysaska iyo caruurta yaryar ee guryahooda laga burinayo sidoo kale inaysan jirin hal eray oo lagu xusay dib caruurta yaryar ee xiray kuwa la dilay iyo sidoo kale inaysan xataa si jirin ololaha baabi'inta iyo sidoo kale dhibaateynta iyo halakeynta argagixisnimo ee booliska Israa'iil ay ku wadaan dadka markaasi tukanayay iyo sidoo kale dadka ay surka ay kaga hayeen lowga ama jilibka iyo in ay sidoo kale ay ka hortageen dad markaas cibaadisanaya maalmihii ay ugu jeclaayeen iyo maalmihii isku diyaarinayay inay u dabaaldegaan ciida kamida ciida ugu wanaagsan ama mid kamida ciidaha ugu wanaagsan Islaamka iyo in ay markaas ku dabaaldegaan goob kamida goobaha muqaddaska ah oo ay la jeedaan Baytul Maqdis waxay sheegtay in cadaaladdu ay muuqato mid gabi ahaanba halowday dhanka kale gabadha u fadhida qaramada midoobay golaha amaanka qaramada midoobay ama kul ama qaramada midoobay ee dalka Mareykanka Linda Thomas Greenfield ayaa bartay Twitterka waxay ku qortay in maalinta Axad ah 16ka bisha la soo gaaray maadoona shir degdeg ah kuwaas ay sheegeen in lagu xaqiijin doono xujujinta arintan iyo in cadaalmaasiyada taageero la xadlay laga geysto Ra'iisul Wasaaraha Pakistan Imran Khan ayaa isaguna sheegay inuu khadka telefoonka kula xiriiray hoggaamiyaha dalka Falastiin Maxamuud Cabaas oo u xaqiijiyay in reer Pakistan ay garab taagan yihiin walaalaha isla markaana sida ugu dhaqsaha badan ay heli hooba isla garab taagayaan dabeysha qiimaha leh sidoo kale inta badan magaalada leedahay qasa ayaa waxaa la burburiyay dhismayaasheedii dhaadheeraa ayadoo xarumihii waaweynaa ee maamulka Falastiin gaar ahaan kan Hamas ku shaqeynayay uu yeegay kuwa dhulka la simay ilaa hadeertana waxaan jirin wax talaabo ama ficil ah oo ka yimid dhinaca dalalka markaasi ayaa la yiri caalami islaami oo kolka ay noqoto in ficil uu yimaado marka laga reebo hadallo cambaareyn iyo sidoo kale telefoon la isku dirayo madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa laba jibaaray oo laha uu doonayo in arinta dhinaca diblomaasiyadda uu ku dejiyo gaar ahaan wadamada caalami islaami inay sidoo kale qasaha badan arintaasi ay masax ku noqdaan
مدحونا هذلك تركيا وحاو خدك تلفونك كل واحد اللي يدقي سدلك نيجيريا محمود بوهاري وحونا وش جاي إن أي دتشي تلوين كلا قاضي إسرائيل وحنا محمود بوهاري يا مستر أردوغان إسلقرتين يضع ورق رالا وكسب حي أقل ك إسكارسين توقع بس مدحونا تركيا الوقع يحي إن مدحونا هذلك تركيا وش جاي إن مرة كان ودون إن عالم يدندع أما بالشدة عالم كوعي عشر من اللوان إسرائيل أولكته كاسو كسف يضل قبيها بس كشرين شرعي عدالة يسدو كلام يرقب لنا عمر كاسيمير كه وركا كلا هذا صار عيا وحكم ذا واحد قاشان دقة ذلك مريكا دبنت قرن يا يدنا حي كنا واقضيها تنين كلب حضي ذلك إسرائيل بقول يلا بتن حبناض أو لنا عمل ترجع ها كوا صديارات على قصة على يجودها إسرائيل ورق رأى واحد دبنت قرن أي شيء تيس مركا أنا وكسي حين يا فيانك وهذا أنت بدنا قلك دبنت قرن جرنال تشون كبري أيا وحال يقول وسارد وحاي ديارات سي 17 يقدر تيو أه نوع عمل ترجع حمبارة أيا اللي يروح طبيعي يحمنا كتر سن كوا هلك يسي أتشو جتاو برأي يسدو كلا لايريس كسب سن tusii ay wada sameeyeen iyagii dhigooda Israa'iil warka qoraalka waxa uu mise John Kibrey u yiri haatan ayagu bad qaba ayay ku sagan yihiin Rimstein ee dalka Jarmalka ayaa lagu wargeliyay murtiyeedka gasalka halkaas ayay ka degay mise Kibrey ayaa waxa uu sheegay in la dadajiyo gorsii horeysay ayaa CNN ka dalka Mareykanka ku soo warramay in xubnahan laga saaray dalka Israa'iil si markaasii arimaha ka soo daray awgeed hase yeeshay dawladda dalka Mareykanka The Pentagon waxay ku adkaysatay in xubnahan oo ilba halkaas ay u joogeen arimo ayay yiraahdeen marka la soo koobo dhinaca gaashaan dhiga oo ahaa walaa tus ay diin cid wada sameeyeen kuwaas oo ahmed aadila haa kreetal beedka waxa ogtiin in ayagu ay sabab u yihiin dhibaatooyinka bariga dhex ka jira iyo gumaystihi hadaba waxa xisaaya sheesaguna oo baraha bulshada ee dalka reer falastiin oo dhan iskula wadaagayay wareysi BBC du ay ka qaaday ama barnaamijka BBC da loo yaqaan News Night ee gabadha ilaada Emily Metlis ay markaasii hoggaaminaysay ka qaaday Hussam Somlot oo ah wakiilka maamulka Falastiin u fadhiya magaalada London ee dalka Britain sidoo kale waa qofka safiirka oo kale masalaya ee London u jooga waxa hadaba wareysiga markii dambe isku bedelay mid Maria Dhiigel kala furtay kadib markii haweenadaasi ay tiri macambaareena soo la cambaareeyay ma aha ficilada foosha xun ee ay geysanayso hadal uu eeg yacni saas kale u dhacaya ama duritaan xamaasa ee gantaaraha ay ku tuurayaan haysay Mr. Hussam ayaa wuxuu ku eedeeyay BBC inay ka mid yihiin hay'adaha munaafaqadayad ee reer galbeed ku leeyahay ilaa wajilayaasha wuxuu uuri tan adigu igula hadlaysaa walaba wajilinimo waxa la duqeynayaa wadadkayagi waxaan kugu wadi 300 oo qof oo tukanaya oo salaad u taagan oo Ilaahay hor taagan oo aan hubaysnayn ayaa la rasaasiyay oo la dhaawacay 300 oo qof ka badan ba la dhaawacay 35 dad oo dhamaantood ama dadku ay ku jiraan buur 10 caruur oo ayde ayaa lagu dilay qasa waxa xabada iyo rasaasta bilaabay Israa'iil Hamas ma hayo ku dadka barakiciyay ee dadka guriyooda ka barakiciyay dad ayaa guriyoodi laga barakiciyay ayuu yiri Hamas ma bas waxaan ka hadlanaa Hamas ma hayo waxa weeye Israa'iil yaa dadansi ka bilaabay dambiyada dagaal yaa galay yaa dadka guriyooda ka kiciyay yaa dhaawacay 300 qof ay tukanayay yaa sidoo kale dadka guriyooda ku tarmaaday yaa masaajka al-Aqsa ku duulay oo gudaha u galay ma Hamas ayuu si kulul u yiri wuxuuna ku eedeeyay in dhamaan ay yihiin warbaahinta reer galbeedku kuwo markaasi runtii ayuu yiri laba wajilayaal arinta yaab kale he runtii arintaas ku xusday xakamida TV-ga CNN ka dalka Mareykanka ayaa soo wuxuu soo bandhigay oo ila iyo maalmihii ugu dambeeyay ku celcelinay laba wariye saddex wariye oo dumar ah een wariyashada kamida oo ayagoo war tabinaya toos u tabinaya war toos u tabinaya TV-ga satellite-ka ugu xidhay waxa qeylisay baashan digniinta bixisa kadina way carreen waxay ku carreen meel oo shub ah guri shub ay ku carreen kadina waxay raadin een fiiriya waxa soo dhacsa een gantaal ba ku soo socota Talaabiba waa la carro waa rocketka yar ee baalka in loo yaqaan hubiyaan yar ay soo tuurayaan falastiiniyiintu yaani way buunbuuninayaan yaani waxay leeyihiin xuleyn Talaabiib baa la duqeynayaa macnaha waxay leeyihiin meesha dhibaato ka socota taasi dhibaato ka dhigayaan marka waxa ay ninkani marka arintaas ayuu yiri marka warbaahinta reer galbeed sida daraadeed waxa soo daawaday dabca waanin dooniga wadagsiin wuxuu markaas yiri Israa'iil waxay barakisi barakicinaysaa dadka waxay guriyooda ku weerareysaa dadka waxay sii wadaa meel ka dhacyada dhinaca xuquuqda insaanka xataa xuquuqda asaasiga ee dadka kadina waxa doonaysa ayuu yiri in la eedeeyo istifaaciya ashi ayadoon la eedeenayn ayuu yiri dambiilayaashi waa weyna ayuu wariyahaasi uu ka xaraga qaatay hag weesna qiimaha leh hay'adda Human Rights Watch ayaa iyaduna warbixintii ay soo saartay waxa soo xigtay mid kamida warbixin ay ka soo saartay oo ka diyaarisay xuquuqda meel ka dhacyada waaweyn ka dhacay ee Falastiin ayaa waxa soo xigtay saynisyahan caan ah oo asagu yahuuda laakiin Ameerikaan saynisyahan kan oo leeyahay Norman
فيلكستين أيها وحا وكت المامين وحيالها وكدا وضي تيفية دا يسودو كلا حوكتا وكها يو دنبية دا كدا عيار لوكا فلسطين إن أي سنة هاين دنبية دا غال وكري إيه سوى يهودية وددتكو مركا اسكو مد ماها ددكا بلي آدن كاين وعركا نوضاويش نقمها بضان إن أي سنة هاين أو اسكو ددكو اسكو ودنا ماها اسكو قلبنا ماها وحويري دنبية دا دا عيا ماها أيو دنبية دا غال كلي إيو دنبية غا قنطر أهدناها كدا وحويري مركا أنفيري سو أيو الوحيالها دا عيا حقيقة وحوية أيوري ودمبية وهاوين وانا دمبية وحوري قميسي أه وقمين أه دو دمبية وقمين أه وي بيقولو ضدك لقمين يورهير فلسطين أيوري وحور شاقي إن فلسطين أي سن أهين كور لبا تضوضة وحوري ما هاي ستو وحق أو إسرائيل أي سكي قد دفاعدو مقالة القدس أيوري هم حق مالها يقول إني مقالة القدس أي دفاعك قشو وحا اي كريه حق ولاده وحاوي يقول انه يسكقب بحضو مقالة ذا وحوري قسا اين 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 قدس ايوه مقالة قدس وين يسكقب بحضا وحا كريه حق ولاده وين يبورسوين كود انت حشدان الابيون اللابتان قريها دادك ايوبان ايام بولو يسكقب بحضا وانا يسدو كري تشيان بولو كدر ساشادا كسر عدر رضا اسرائيل اسان حق ولاحين ايو شاقي دكتر نورمان فانستين او ورقيسك ندلو دالك تركيغا امو كالادا ندلو دالك تركيغا ورمي وسير كارمي عدبادة دالك تركيغا مابلو كافس اقلنا وحوو قدك تلفونك دالك قدمي وكراها الله وكن نادن ايو ان شرارك اي صوب حدافيان كمي دالك كويد يا دالك سامبيا ليكيس دالك سامبيا ايو مركي اقوري سيحو قد تعسي يجيريدا كتي مسافير كي دالك سامبيا وشوغي عنكرا اساقو وشاقي مركاسي وسيرك وسارة دارمي عدبادة دالك سامبيا جوسف ملانج إن مهم تاي إن لا تاكيو وحا أغوية ريد عدوين كفوشا حون إيه كسعونا يدولك فلسطين لكا كلانا وسيرك وسارة دارميها دبادة أهنا قدميها قلها وسيرها دالك كويت الشيخ أحمد ناصر الأحمد المحمد الكابر أيا وحا وكاعد صديقين لددتشيو وحيالها يوم دين تعطك دادك مسلمين تاي عالم إسلامي لكا كلام دو حناها دالك تركي رجب دايب أردوغان أيا دوني دو أغوية ري مركة لإن أيس عدايان ساقو الشاقي إن أيس انتري دونين سواب آدن هو يو آمنا وحو كسفي إن يتران عالمية أو لمدة كان قرمة المدوبي يقولي بكن قلها مانك قرمة المدوبي هديان سيدك دقال الله عن بارين لونة تشوشين دنبيا دا دقال فعلا دا فاشحون يسودوك لكبير كاكسعونا يا أيو للوك فرستين مدحونا رجب داي أردوغان ورقات فران أدري دلال كرهر كالبيت كقرهان كوا كوشرة وحلو يقانو قلها مانك قرمة المدوبي أيو قويري إلا حدي أيسان حدي سن سيدك دقة إلى أي مال مريان بلو سيدك دقة أو مال مريان قرار قيحة يستمر كان عم باريان يدولا مدى فاشحون براك عينت باب كان تدا يسدوك للقاء هذا شدا إسرائيل يكوو دخل كاسي إنا يقبي هان بأي نقونا يان هل بعد لكل سيو حي شيقيا هذا بعد دعوة سينا قيمها بضان إن مدي الله باق قد بضا أينو هدينو دبو كن نقونا لنا عمركا إنا قطا لكان فلسطين يبتوين كان هلادها لبحنا يتصالحان هلاد الوبحي يطلع علي خمني إن ضد بضان عالم إسلامي يا أهمسن أما ضد بضان علماء إسلام كي دادك أقوان تعالم إن على تاريخ ذي علوم تسلم كل أيام مثلاً إن بقولك استنبه استبدل وكله حبك تريتان ك طبعا أي دنيا مركز أمم مريان إسرائيل سكست طبعا نقطة وحكلو أيقونة ترى إن أي ترى إن حبب بدن أو الصوت ريا يا عرب بحسن أو إسكت ترى سأري ما عند عدو يمكن أنت وح هذا قصي ضري أو إسرائيل هدرته لف لونك شيء كل نقطة أري ما عندنا على السوشيال ميديا يور بهين تك إيمان صي مقالة على قصة ضوبي عدو يمكن أي سمعنا يعني عرور يرى إيمان صا لبيتوين يرى ضد برا كعية أي أدمان تروح كهري مركزي إن ضد بدن أي كعراضان هذا بق وحيسوي دين وضن ضلال كهري قلبيت كجرهان بدحونا هذا كمريكان كا وكم إذا ضدك أي أنت وجوه انتهي مرك الله يجوح يا لها أولي مبادي هان ووتاجن قيم كحسوع إذا أن ديمقراطية حقوق الإنسان كورتقة دعوين دل بتوين كوين اللي جورتقة يي حسر ضها يعداد سكدت كلا صاري ورياش اللي بتوين كلوس ماني عروها يرى اللي بتيان يهدو حوية لا بد أن ندور إن أي مركز سي مركز اللي جود كل عضو حلق ترام أو كلا إسكان نقطه أرنتو وصيد ترام وريتري أنا جوحني جمع جل المال وحكلا كده عيان إيه إن وسوق جد بحس لما كانوا المركز سي أطلع الصوت ريح حسب قد مراد دقة إن أي مركز سي يجون أي نقطان كو